gurceel oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Galgaduud waxay dhanka koonfureed uga beegan tahay magaalada madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, dhanka waqooyi galbeed oo ay ka xigta degmada Balanbal, jihada koonfureed oo ay xuduud kala leedahay degmada Mataban ee Hirshabeelle, iyo dhanka bari oo ay xiriir kala leedahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa ka dhigay marin ganacsi iyo meel kulmisa dad badan oo halkan u soo shaqo doonta. Dhaqdhaqaaqa badan ee ka jira gurceel ayay laamaha amnigu ku bixiyaan mas-uuliyadda ugu weyn si looga hortago falal amniga carqalad ku ah, iyagoo si joogto ah uga shaqeeya waddooyinka waaweyn ciidamada booliiska oo mararka qaar gacan ka hela cutub ka tirsan ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo degmadan si gaar ah uga howlgala. Ganacsiga magaaladan oo habeen iyo maalinba laga dareemo saxmad ballaaran oo ay sabab u tahay isu diyaarinta ciidul udxiyada oo ay naga xigaan maalmo kooban ayay dadweynuhu u dukaameystaan si nabdoon, iyagoon qabin wax cabsi ah. Waxaan xiliyadan dambe habeenkii furan carwooyinka waaweyn oo dadweynuhu ay ka dukaameystaan. Taliyaha booliiska gurceel dhamme Cusmaan Cali Hudey oo warbaahinta qaranka uga waramay howlgallada joogtada ah ee ciidamada amniga ayaa sheegay in har iyo habeenba ay u taagan yihiin xaqiijinta amniga iyo ilaalinta nidaamka dowladnimo, isla markaana hadafkooda ugu weyn uu yahay in bulshadu dareento nabadgelyo oo ay ku socodsiistaan howlahooda nolol maalmeedka. Ciidanka booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud qaybta guud ee Galmudug waxay ka shaqeeyaan ammaanka degmada Gurceel, waxayna u shaqeeyaan bulshada degmada Gurceel. Ammaankuna waa uu noo sugan yahay, alxamdulillaah. Wax qalqal amni ah oo ka jira degmada Gurceel ma jiraan. Ammaanku inuu sugnaado uu sugnaadana waxaa kala shaqeeyay ciidamada booliiska bulshada reer Gurceel oo xaqiiqdii lagu yaqaano in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Bulshadu wixii ay aragto ay markaan istiraahdo waxaan waa halis, waxay la soo wadaagaan ciidanka booliiska. Ciidamada booliiskuna waa u diyaarsan yihiin, si qurux badan oo wanaagsan isugu xiran yihiin bulshada iyo ciidanku. Sababtay tahay bulshadu waxay fahamsan tahay in ay amnigu uu yahay nolosha koowaad, qofta bilow aadanka uu ku noolaan karo, iyo xornimada in amnigu yahay. Ciidamada booliiskuna waxay u shaqeynayaan inay bulshada yihiin, oo saldhigkan booliiska Gurceel ay leeyihiin bulshada reer Gurceel askale iyaga ayaa loogu shaqeeyaa. Xaqiiqdii sidaas ayaa maaragtay isku karabsanaa. Marka waxaa waaye wax Ilaahay looga mahadiyo waaye, waxaana iskale bulshada ayaa iskale waa uga mahadcelinaynaa. Dadaalka joogtada ah ee laamaha amniga ayaa ka dhigay Gurceel mid ka mid ah degmooyinka ugu nabdoon ee Galmudug, waxaana shaqada ugu badan ee ciidamada wehelisa bulshada oo siisa ciidamada garab buuxa, kalena shaqeysa baraha kontrolada iyo goobaha kale ee saldhigyada. Cabdullaahi Farsamo Roble, warbaahinta qaranka, Gurceel.